kulanaysugu yimaadeen maamulka gobolka ka degmada xildhibaanada iyo waxgaradka magaalada Oodweyne isla markaasina ka dhacay xarunta looga arrimiyo gobolka Daadmadheer oo shir guddoominayay guddoomiye ku xigeenka gobolka Daadmadheer ayaa waxaa lagu shaaciyay in guud ahaan bal la soo afjaray shaqaaqadii dhawaan ka dhacday tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheer waxaana kulankani lagu sheegay in salka loo dhigay nabadgelyadii tuulada Xaaxi isla markaasina loo soo gabagabeeyay si wada jir ah waxaana isla kulankani ka hadlay isla markaasina sheegay qaabkii loo soo gabagabeeyay shaqaaqadii dhawaan ka dhacday tuulada Xaaxi meel ku xigeenka degmada Oodweyne taliyaha qaybta barsab ku xigeenka gobolka Daadmadheer iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa intaa kadib badin maayo hadalka waxaan idiin sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha aan u sheegayaa shaqaaqooyin yar oo ka dhacay magaalada dhaa Xaaxi inaanu dhammaystiray oo ay dhammaadeen annaga oo gobol iyo degmo iyo waxgarad isugu tagnay aanu gacanta marinay xaasilaad ku soo celinay guddidii iyo maamulkii iyo dadkii gacanta isu saaray xariiqa yaryara dhacay dhaawacaan sii marmarka xiran waanu doonaynaa dunida shacabka islakaasna aanu gacanta marinay mooyeena sidii kale xaasilooni taay baanu idiin sheegina timaatiri weyta shaqada hayada ka socotay ee laga hadlayaa tifiyada looga hadlay anigu waxaan ahay xildhibaan kasoo jeeda dariiqada Xaaxi waliba khusuusan halkan laga cabanayo qoyskan laga cabanayo laftiisa arrintaasi waa soo gabagabowday waanan soo dhamaynay si wacan baanu ku dhamaynay wuxuun baanu hal wax yiro wixii shaqaaqa ahaa waa soo gabagabaynay guddidii waa soo dhisnay hawshaasi waa dhammaatay si fiican bay ku dhammaatay dhammaan gacmahaanu isu saarnay wixii dadka kala cabanayay waxyaabaha kulli adigu in waxyaabaha xariga dadka xirin mooyaane kuwaana waxaan ku dhammayn doonaa insha allah fadhi iyo wadajir gobol iyo degmo baan anagoo wada joognaan dhammayn doonaa insha allah wixii dhiman inaan uga sheego wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo runtii ah nin nabadoona iyo jananka bilayska waxaan leenahay gobolka Daadmadheer waa nabadgelyo wax ka jiraa ma jiraan annagu Oodweynaan u hoyanaa jananka iyo wasiirka waxaan u sheegaynaa inaan nahay madax dhaqameedkood weyna seexda shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Xaaxi oo muddooyinka rafanaysay shaqaaqadaas runtii way sahlan tahay si fiican oo qiimo leh baan ku dhameynaa anaga wada jir degmadii iyo gobolkiiba ah horena waxa uu galay arintan degmada iyo gobolka arin cid ay ku kala leexdeen ma ahayn degmada iyo gobolku waxay mid ay ku mideysan yihiin oo maamulku u dhan yahay gobolka Daadmadheer en taas ayda markii taasu dhacday waxa dhacday shaqaaqo yar oo ka dambeysay en taas ayda waxaan soo afjarnay anagoo isku duuban dhamaanta iyo turaad baan soo afjarnay si qiimo leh ku soo afkooday waan magacownay guddidii shaqeynaysay iyo maamulkii iyo mustabeedkii Xaaxiyaadba taasoo si qurux badan u dhammaatay intaa ka bacdi waxaan doonayaa yaray iftiimiyaha hawl yar oo ka socotay baryahan gobolka Tuulo Xaaxi taasoo hawsheedii soo dhammaatay oo si nabadgelyo leh aan ku soo xasilnay kuna soo dhammaatay oo mashruucii gobolka loogu ballan qaaday oo socda ee qodaalkiisa socda nabadgelyo gobolka degme iyo gobol iyo Tuule meel walba oo abnigooda uu sugan yahay gobolka wax dhibaato kama jiraan halka Xaaxi wax yar baa ka taagnaa rabbi iyo ragba gacanta ku qabtay way dhammaatay arrintaas si sharaf iyo gobolnimo ay ku dhammaatay haddii meel la isku qabtana dii xagtimooyin iyo dhibaato way imanaysa oo kulli cid shaqaynaysa wax badan baa ka hor imanaya wax tallaabo ka soo la qaadaana in sigeediya shaydaankeedaba way leedahay gobol ahaan amnigeygu waa boqolkiiba boqol wax dhibaatiyi ma jiraan halkaa intii ka dhacdayna bilayskuna shaqadiisii buu qabsaday fadhi ku dirarka waxa lagu sheekaysanayay Oodweyne Xaaxi hawshaasi waa iska soo dhammaatay khayr iyo wanaag baana ku soo dhammaatay buuqii iyo wixii yaraa ee dhacayba waxa ka dambeysay oo maanta dhacday ducadii gacanta la isugu marinayay dadkii iyo deegaankiiba Xaaxina way nabad qabtaa saaka aad iyo aadna way wanaagsan tahay wixii yaraa ee dhacayna siday doonaanba ha u dhacaane insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacanta marin doono oo ay dhamaan doonto intii yaraa ee dhacday haddii dhaawac iyo noqoto dad shacaba iyo ciidanka laftoodaba
intaana insha Allah bismillaahi kariim de xukuumadana wala kaashanayna insha Allah intaasina way inaga dhamaaneysa iyo dadkii deegaanka ay wax gaareen iyo kuwii iyo ciidanka laftiisaba marka way nabad qabtaa xaaxisaaka aad iyo aad bay wanaagsan tahay xaaxi xukuumadu dadaal weyn bay gelisay juhdi weyn mashruuc baa laga bilaabay 900 hektaar ah 900 hektaar waxa uu raaca MCHK oo wasiirka caafimaadka u dhagax dhigay waxa kale oo raaca riigi biyaha oo iyadana looga sahminayo loo soo saarayo xaaxi deegaankii oo dhan dhan maanta intaasay dheertay waa meesha kaliya isha xukuumadu ku hayso xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixa Cabdina waxa uu uga mahadcelinayaa wax qabadka gobolka isla markiiba la soo geliyay سباد علي أحمد وررك حكتبيها تلفشن كعالم ميغا ستار مقلد أوضويني